kulanti wanaagsan daawadiyaal halkaana waa dar mornigus kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeye soomaalida iyo caalamka qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya garaad jaamac garaad cali oo ciidanka dowladda etoobiya kaga digay dagaalka magaalada laasacanood inay ka qayb qaataan iyo guud ahaanba gobolka sool hadaba dhadhaqaaqyada ciidamada etoobiya a wadaan ee bannaanka la keenay miyeysay ka qayb qaadanayaan qorshaha dagaal ee ciidamada qaranka somalilan ay halkaasi ka filinayaan cabsidai ugu xooganeed oo soo wajaday xubno ka tirsan garaadada huwanta xog ku saabsan ayaan halkaan kugu soo gudbin doonaa qodobada kale wararkeena xiligan aad ku daawandoontaanna waxaa qaybka noqonaya xog culusoo laga helay askari katirsan ciidamada dowlada soomaaliya weerarkii uu magaalada muqdisho gaaranxea jal gordon ugu geystay saraakil katirsan dwlaa imaraadka carabta hadaba maxayn xogaha cusub ee banaanka la kenay ee weerarkaaskusaabsa gsoo gubiwa ybanoa aamaaamaanka magaalada muqdishoday tiaaboyindwalogaqabanayoox kasaqystaandooriyaa daa tliska cdnabuliiska somaaliyed g ynale amniga lagu suga a adeen wararkiiuguabeyuaaaayaaugusoo guayo malumaadka xaaasiga halka asoogelinwiii araadan qeybta hoosee faalada ee janalkan almurnsnogula wadaag hadii ana ku bilowna garaad jaamac garaad iubnaarare garadadoaakartirsan islamarkaana gacanta ku hayo majaraha dagaalka ay kula jiraan cidanka qaranka somaalilan ayaa waxa uu ka digay halista kadalan kara atia esomalilan ay kusoo qaaday magaalada laasacaanood ee xarunta gobolka sool kadib markii dhowaan la bixiyey xogaha iyo macluumaadka ku salaysan in ciidamada ka tirsan kuwa qaranka jamhuuriyada somalilan ay isku diyaarinayaan qorshahooda ugu ballaarna oo ku adan in magaalada laasacaanood iyo deegaanada kale ee ku hareereysan ey gacanta ku dhigaan sidoo kalena ay qaadaan tilaabooyin fara badan oo lagu talagalay qorshahan in lagu gulaysto somalilan ayaa waxay sheegtay inaysan joojin doonin duulaankeeda ballaaran ee gobolka sool ay doonayso inay kaga xaalufiso kooxaha nabadiidka kuwaasi oo mudooyinka ugu dambeeya ayagoo qorshahooda eena dagaalka u ah mid hos dhacaya dowladuna ay ka faa-ideysanaysaa fursadaha muhiimka iyo qaadida tilaabooyinka logu talagalay dhinacyadan inay ku gulaystaan maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaas oo samayn kara isbedelo gaara waxaana muuqata xilligan qaabka ay wax ku socdaan dadaalada dhinacyadan ay wadaan inay tahmidu logu talagalay dhinacyadan arintoodana ku gulaystaan qorshayaasha gaarka iyo sidoo kale markaasi tilaabooyinka dhinacyadan ay qaadayaan ayuu garaad kugu xuarka sidoo kale sida uu asaga xogaha laga socogtay ay sheegayaan in ciidamada etoobiya ay dabada ka raaciyeen qorshaha dagaal ee somaliland markaan ay wado iyo sidoo kale qaadida tilaabooyinka kale diirada lagu saariyo qorshayaasha xilligan socda maadaama jiraan waxyaabo fara badan oo u baahan xilligan si rasmi a in lao ogaado tilaabooyanka ugu badan ay qaadanayaan xubnaha katirsan garaadada beesha dhulbahantay oo ku aadan dagaalka gobolka soul ayuuna sidoo kale tilmaamay weli uuna sii socon doono isla markaan aysan jirin cid xilligan hor istaagi karta waa marka la fiiriyo qorshaha dadaalada somaalilan ay ku bixinaysa dagaalka gobolka sool waa mid sii xoogaysanaysa haddii aana nahay xubnaha sare ee beesha dhulbahantay ee dagaalkan majarahayana waxaan naganalaka rabaa inaan qaadno in tilaabo culus aan kaga jawaabano go'aanadaoa noonayiyo sidoo kale khalista ka dhalan karta arintan ayuu yiri garaadka good ee beesha dhulbahantay xubnaha sarsar ee ka tirsan dowladda iyo shaksiyaadka kale ayuu sidoo kale sheegay mudooyinka ugu dambeeya inay sameynayaen iskudayo kala duwan kuwaas oo u muuqda saameyn aawanasnn inay ka dhalan karto isbedelada xiligan muuqda iyo sidoo kale tilaabooyinka gaarka ee dhinacyadan ay sameynayaan ayaana kuwa ugu badan ee diirada lagu sariya sidii arintan looga miradhali lahaa sida lagu sheegay xogaha iyo markaasi tilaabooyinka kale ee dhinacyadan ay qaadanayaan xubnaha sarsare ee ka tirsan dowlada iyo sidoo kale shasiyaadkakale deegaanada kusugan ayuu sidoo kale ka dalbaday xili walba inay qaadaan tilaabooyinka loo arka markan in lagu guuleysan karoiyoka maradhalinta <muchas> qorshayaaha dhinacadan ayubaahanya si wadajira arintoodaiakaga maradhaliyan garaadada beeshadhulbahantay ayuu sidoo kale ugu baaqay inay markaasi muujiyaan mas-uuliyada ka saaran dagaalka gobolka sool iyo sidii lagu hortagi lahaa dhibaatooyinka farabadan ee somaalilan dhinacyadooda arintan ay ku hayeen garaadkaguud ee beesha dhulbahantay ayaa sidoo kalewararku waxay tilmaamayan in dowlada etoobiya uu kala hadlay qorshaha ku adan in ciidamadoodaysan ka qyb qaadan dagaalka gobolkan sidoo kalena ay dejiyaan qorshayaal kale ogaarw lagu talagalay dhinacyadan arrintooda inay kaga miradhaliyaan maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaasi oo sameyn kara isbedelo dhowra oo u muuqda xaaladu xiligan inay isku bedeli karto qorshaha dadaalada socda iyo qaadida tilaabooyinka ugu muhiimsan ee loo baahan yahay xiligan in lagu guulaysto ayaana sii xogeysanaya marba marka ka dambeyso taasi oo suurtogelin karta xiligan dagaalka inu gaara halka ugu sareysay tilaabooyinka diirada la saarayo iyo qorshaha dadaalada socde ee xilligan xubnahan ay ka shaqeynayaan ayaa sidoo kale loo arkaa inay tahay mid si wada jira dhinacyadan arintooda ay kaga miradhalin karaan maadaama xubnaha ugu badan ee beeshan kasoo jeeda iyo shakhsiyaadka kaleba xilligan ay ka go'ontahy in somalilan ciidamadeeda ay la dagaalamaan balse abaaburka xooggan ee xilligan socda iyo diyaar garowga dowladda ay gu jirto in ay kaga guulaysata dhinacyadan isla markaana muddo kooban magaaladan iyo deegaanada kaleba ay gacanta ku dhigto ayaa mid marba marka ka dambeysa si xoogeysanaya kaasi oo xiligan gara halkii ugu sareysay waxaana somalilan a wadaduulaanag balraasf balaarana waaanaiabatinta adan in cidamada shisheeye ay ka qybaada dagaalagobolka sool ay ku abeertay garaadada huwanaearajamac garaad cagekadib markii shir xasaasi yeesheen saraakiil katirsan ciidamada dowlada etoobia iyo kuwa milatariga dalka jamhuuriyada somalilan ay ka wada hadleen qodoba xasaasia waxaana shirkaas xiiga lagu soo hadal qaaday arinta ku adan xaalada gobolka sool iyo sidokalagaaxigcaai yubahanyinay fuliyaaniyo sidoo kale kamiradhalinta qorshayaasha gaarka kuwaasoo dhinacyadan ay dirada ku saariyaan arintoodainay kaga miradhaliyan qorshaha ugu balaaranee xiigan arinta lagalayay iyo sidoo kale fulintaujeeooygadu ayaana mid sii ogeysanaysa isla markaaninta ugu badandinacaayrajwnabn maadaama wayaabaa ugu badanee diiraa la saariya xiiganloo arkakuguulysiasio aalatiaaowabtaodhnacoansitoosiakaga fogaadaan maadaama wayaabaa ugu badan ee dhnaca qorig

aratadan qaybta hoose ee faalada ee janalkana nogula wadag markaana haddii aan eegno n waxaa xoga cusub laga helay marxaladihii uu soo maray markaas askariga weerarka toogashadaaka geystay xerada cidanka xooga dalka soomaaliyeed ee lagu magacaabo general gordon taasio ku taal magaalada muqdishocaasimaa soomaaliya kawaa lagu laya saraakiil imaaraadka a sade sargaakaloga dilaywlaamaradk carabta kuwaas oo shaki wanla gelina tany mark weerarkan udhacay iyo sidoo kaleqaabkaay dhinacan u fuliyeen waasidoo kll ega ubarsidoo aleciidamaooda ee kusugna eada jenral gorden kadib markaskariga falagesta kadib waxayna ib ugu laabteen gudaa wadankooda maadaama shaki weyn ay geliyeen markaas xaalada amni ee somaaia iyo tilaabooyin kale dhinacadnay aadeen ninkaas ayaa waxaa lagu magacabi jiray weerarka fuliy musta mukt adan inta uusan mark kusoo birincawkasoo nramrsuuqa bakaaraha ee magaalada muqdisho halkaasi o r شباب وحلقة سكسو جدي حقتان وحا اي شاكتا ان مصطف ومركاسي ان ان daqar weyn uu markaasi enakasoo gaaray dagaalkii uku galay suuqa bakaaraa soo qn r waana galay isbitaal n mark kasoo baxanawaa uu magdhow u raadsadayehelda aninki daqray balse waxba ena waa la sii didaywaaababta keentaynmru birocdga aka soomaalia intaasi kadibna waxa uu u dacwaday na shabaab kuwaasi oo qoyskasamarkaasxoog kaga qaaday adiiggesaninkaasu laaa taasi kadibna na waa tagay suuqa bakaaraha oodhar r wreejr gobakabokol oo muddho dher ou ku sugna dhammaadkii sanadkii labadi kunabaaayo labadii ayuu magaalada xudur ee gobolka bokool waxa uu markaasi oga soo biray ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed eena waxaana lagu soo tababaray xerada genral gordan ee magaalada muqdisho eena tababarkaasi oo si wanaagsan uusoo qaatana waxay u fududeysay inuu ka mid noqdo unugyo markaasi na loo qoray inay markaasi ilaala ka noqdaan xerada general gordan ee magaalada muqdisho kooxda shabaab eena markii uu dhacay weerarkaasi waxa ay soo bannaytay ana muuqaal ay hore kaga dubeen mustaf oomarkaasihanjabaad usoo diray dowlada federaalk soomaaliya muddana uu ka shaqanaya sida weerarkaasi u fulilaha xilligaasi inkastoo uu markaasi wakhtiga uu ku dheeraaday isla markaana bartilmaameedkaisuha goobo kala duwan inuu ka fuliyo haddana waxay xogtu tilmaantay ugu dambeyn inay u suurta gashay xara jenl goordan in weerarkan uu ka qaado ilaayohada lama ogan goorta uu ninkaas ku biray enkooxdan waxana su-aal ka taagan yihiin en markii hore ee bakaaraha uu ka haqeyn jiray waxa uu markaas qaban jiray iyo sidoo kale sababaha kale ee kala duwan a-shabaab ula shaqeyn jiray ena markii uu markaas u dacwoday u ninkani uu qorshiy inkooxdaku birortra shakiiska ninkan sargaalkii ugu sarreeyay eena howlgalkii imaaraadka carabta ee koonfurta soomaaliya eena gaashaanla sare maxamed en mubaarak ayaa ka mid ahaa in saraakiishii lagu laayay ena weerarka ninkaasi u geliyey dowladda federaalka soomaaliya ayaana waxay arrintan ka gaabsatay inay si buuxda ay u faafahaso sida ahy wuxu dhacen iyo sidoo kale markaasi qaabka weerarkan u ahaa maadaama jiraan waxyaabo fara badan oo tuhu laga muujinaya si kastabatee dowlada imaaraadka carabta ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxa ay waday dadaallo iyo sidoo kale baaritaano dhirada ay ku aruurayso xogaha iyo macluumaadka ku saabsan ninkaana weerarka geystay sababtii ka dambeysay iyo sidoo kale ina xal loo helo dhibaatooyin kale oo saraakiisha iyo xubnaha sarsare ee dowladda wadankaasi u dhashay ee gudaha soomaaliya kusugan ay kaga hortegi lahaayeen qorshaha ay dhibaatada kagala kulmi karaan soomaaliya isbedelka xaalada adeg ee xilligaantagan iyo qorshaha dadaalada socda ayaana u muuqda inay kuwa marba marka ka dambeysay sii xoogeysanaya kuwaasi oo markaanba u muuqda halkii ugu sareysay inay gaarayaan si kasta wahtee dowladda imaaraadka carabta ayaa ka mid a wadamada dhanka taageerada uga muujiya ciidamada soomaaliya waxayna dhaqaalo fara badan ku bixiyeen tobabarrada ciidamada